awol banaankan aska jiifinayna meel kooyna ma haysan banaankana jiifinayna banaankan waxay dul taagan yihiin burburka guryahoodii tan iyo duhurnimadii maanta kolkaas oo dab xoog leh oo dhulka la simay ilaa 10 guri oo ku yaala xaafada buurta Ancelotti ee degmada Xamarjajab ayaa ku basbeelay dabka gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa si dirqi ah ugu guuleystay daminta dabka maadaama halka uu ka kacay ay tahay xaafado isku raran ah oo ay adag tahay in gaadiidku gudaha u galo dhammaan waxaa gubtay wixii agab ahaa ee ku jiray guryaha waxaa haray un waa haraadiga jingadihii guryahoodu ay ka sameysnaayeen ma haystaan meel ay ku hoydaan oo ay kaga gabaadsadaan qabowga xilliyada habeenkii waa dad danyar ah oo markoodii horey la daala dhacayay maareynta noloshooda hooyooyinka qaar ayaa ku maqnaa raadinta nolol maalmeedka qoyska xilliga guryahoodu dabku uu basbeelinayay balse wax waliba ayaa isbedelay markii ay ka warheleen khabarka ku aadan dabka qolii musqula oo gubti alxamdulillaah dhimasho ma jirto dhaawacna ma jirto lama qolii musqula oo gubti saddex qolna dadweyne iga jijibiyeen alxamdulillaah rabbil caalamiin inta haddii ilaahay inaan akay alxamdulillaah rabbil caalamiin waa lama qolii musqula oo gubti hal qolna dadweyne iga jijibiyeen oo gurmad oo baawr ka soo gali oo biyo ka daminay dab damiska la gali waa iga jijibiyeen lama qolii musqula oo dab waa kana idan waa ujeedin kan waa usaa inta dabka inta gali oo inta gubti alxamdulillaah gurugay waa kana waa kana gurugay gurugay waa kana kan waa haa gurugay waa kana lamadan qol iyo musqulaag lamadan qol oo gubti waa kana inta fiidin waxa osnaa gacanta dhul ka taal wax la haysta ma le masaakin la inin oo gacanna nasiyo inin sabay oo fadaan caaw xaqii ku hoyneysa awad banaankan aska jiifinayna meel kooyna ma haysan banaankan jiifinayna banaankan waa u jeedin idinka banaankan aska jiifinayna haa ya qaruna la la afar aruur yoni tal gabar laha hadii ilaahay idmaha ka khaas oo maad sagaal cunug aan haasto on garoob aan ahay oo maanta meel cid la aan joogo aniga macnaa loos aan jiro ah ilmihi dariska ii baxeeyaan ah ii bixiyaan haddana waa ka ilmeega meel cid la joogaa cabada meel cid laan fadhiya ilmeeganana way jirin waa ka sagaalkayga cunug banaankay jiifaan markaas waxaan cunsanaa aniga qof masaakiin aan ahay waxaan haasto mal waxaan ku dhishinaa mal haddaba jikadeeda way dansan tahay inay degdeg oo macnaha layu qabto wax dhibaatadan oo halista oo maanta aan ka badbaadno owlaadin horta adigu ilaah noogu badbaaday alxamdulillaah rabbil caalamiin shukr waxaan heysano iyo wax aan maanta wax ku qabsano ma heysano guryihii waa naga gubteen hanti wixii noogu jirta iyo wixii aan heysano waasna waa naga gubteen xamaal intaan jirnaa ilmihii haddiibu ilaah nafsadood noo badbaaday alxamdulillaah intaan walaalaheen muslimiinta waxaan ka codsaleen si degdeg inay noogu soo gargaaraan innaa lawa inaa ilaahay raajicoon saddex qol iyo alaabteeda hantideed dhan kulli waa baabaada horta wax ii heri ma laha anna musqusha ku jiray ilmihii yaraa waa ii jiifan dabkii oo huro gurigii oo aad u bas soo kacay anigi meesha ka soo hay markaas aatay ilma dhalinyara ilmaha ii badbaadiyeen anigiina sidaa la ii wadi ah hoos la ii dejiyey guriga hadda maanta hal joodin aan ku jiifanayo ma lahan hal jilbaab maanta guriga ma muslina isii xijaabka hataa anigi ugu jiro hanti ii hoolna wax aan haysta ma lahan ani iyo ninkeegi iyo saddex caruuraan ahay waakaas gurigee guriga ko u huri waaye hal shee ma ii badbaadeen ani waxaa codsan lahaay inaa aniga wax noo qabto oo gurigii noo dhiso oo maanta intay nin gacan qabtaa rabnaa caa walaahi bilay meesha aan iska jiifinayna meel aan ka jiifayna hataa ma haysano inaa lilaah wa inaa raajicuun dadka xaafadda aan ahay maanta wixii meesha ka dhacay waa ujeediin waa loo soo gurmaday aad iyo aad dibanayaashana waa joogaan maasha allah ilaahay xamdigiisa waxaa maasha soo gurmaday dowladda federaalka ciidamadeeda ah oo macnaha damiyeen iyo dadka dhalinyarta xaafadda loo kala harin hadda magacooda aan kuu sheegi karin dadka la kasaayo badan ah ma luu kala harin ilaahay macnaha waxa waaye dhimishana ma jiro dhaawacna ma jiro laakiin hanti fara badan iyo waxaas ayaa ku baabicay qoysaskan ayaa u baahan gargaar bani aadannimo oo deg deg ah zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier.